السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أقيار يا هدوا هذا هكذا هذا برنامج كي بعد الراب برنامج كي ما يبحث كده بردائنا بهذا أماندوري جرس جنرال تونا ميديا بنوادر.com The Time يو أفغوي بوست مهلي سينغ فيرس داي تانا ما يبواي بوجي جوك تولوس إيد يدا ما هتنتين إيدا نسينغ كم هندا جانا مركزتا سيدي سينغ ماركتاي إدل نينك هاي تان نين لشجعي سام May faday geko bilahi ralo kunagada enti ana anta ana farming ana onkudera farming ta sei o kusapsan o bilahi ralo kunagada bar hubno o maraktei barlamanko konfur galbedo e Somalia farming ta sei na may ba kusapsan ta ho bilahi ralo kunagada farming an islahamay bawaye wa ralhada walyer dag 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 hal dagig no computer kaasa message ko ku qaade marka May ba siento sei igual y ahora siento que era alejado. Ralla hada. Ay faday. Helwana di o maamul ku konfur galbeed farming antenderna farming ta say ku sokowna may bajarte khilaaf mis degal iyo on dhahay. Isas oo kale may bajare helwana oo dilinka hanjabi intii li dil doona. Arantaasay marka iyo faday ka sirantayna siin aftini tan kale may baragay onogo dhibaataysan u siin oo maaragtay qolooyin oo maaragtay magaalada baydhabaha bandhigeen oo tumiya farsaniye jare waana maaragtay in sheegada hanoon sinyilay u siin aragay onogaasay wal alwalay siin olla awi korwayo this may ba waye qof waayele oo haddana dhibaatadaas ariije haysada saas oo kale may ba waye igaarkaas awdeen ku fariiray may ba waye faquuqay may ba waye onogii oo bijiray news aragay ku rooriya leeri waa wal eediyad oo kun waye si kasta haato qeeray hadhowada marka leed eediyada ma asantii ka dhowada barnaamijki baad reeb may faday intina ta farmeeyeen ku dira xilibanada baarlamaanka koonfur galbeed ee Soomaaliya xilwaanada us xilwaan hoolis ma yata shaqadiis ma yata xilwaanada dad lafta garan iska leh oo us in shaqeeyaan lafta garan walaay fadaw la isu biyaayaa mise dad oo mayba waayay in sheeg ada shacab matalo oo dad i deegaan matalo dadki i deegaanka dhibaatooyo ku dowahaayaan taasa la shalka suwaas in xilwaanada marka may faday intan aan sheega xilwaanka intii us eeyi ko us matalo lanka shacabka ee beeluhu sa ku jeed deegaanku sa ku jeed us matalo oo dadkaas intee hadal la fado laakiin holland kast afka qabsado us era mayba waaye in sheegada agendialki oo xilbanka mis agendialki oo baarlamaanka ya mayba la sheenaha bes intee maragtay dad lafta garan oo taageerayaan iyo lafta garan hafliddiis hakaneeknaan iyo mayba waaye hakabaashalnaan iyo sheekana nin roognal ya agendihi baarlamaanka gudaha ee lijeeyahay iyo in jarna maragtay walkale oo la ku hadalo si kasta haato
labaatii afartamay bang malay intii oo maaragtay in sheeg ada oo farmiin hadhiidi oo lilay may bawaaye baryeyti baarlamaankii ya maaragtay shiree ay in isku ay miisaanida la ansixiye laakiin ujeeddada rasmiga ee qorshaha rasmiga ee siyaasadda ee qiyaanaga meelasay kadugum oo baryeey la siin ku weeraha ay may bawaaye la muqodob waaye لم أجن ديال لفظها انت اللي سين مرسي أجندها كوات ميبا واي ميزاني دي شلاي أرغاسان أو لفت غرين عن سحيل اللهاي إيو ناي وزير ديس انت سين ميل مريدان واي سين كفاده لكن تان أو انك سيحون أو يسين مارك تاي لسين فضحاي انت سين مارك تاي حال حال لسين كاما ميبا واي إن شاكاد هير هوسات تي سين هادو كهر دي ده سين يلا فضحاي مركلت انتي مارك تي مدغ اللي سين جلي سنك اللي سين كو جلي او مارك تي انشاقات آن سحيدا هير هوسات كاسين هوي سين عرق دان ميبا واي هير هوسات او ها كهر جيد هير هوسات كو او دستور كو فدرال كو او سومالي واي ميبا اللي سين ادي اكسد اللي فضحاي وال دستور كو سومالي بان او غلاينا بان بان انتي اللي سين صوبي او حبوغ نمدا حال حال اللي سين كو سي تسال احان hilbaankii hadal oo dadkay deegaanjay ku dawo ho deegaanku dhibaato ka jirta mas awara jirta mas maaragtay maamulku qaldinyo walay ku toosay mas amni xumi jirta intii uu soo era meel fadhaha is degdeg ah intii lan weer oo xilka la kuuso hadaba heer hoosaad ka sii lamasin oo ku hor ay hadda la habandhiki way ku diidi may kala do heer hoosaadka ka jaray oo sii sheegay intii madaxweynaha oo maaragtay in sheegada تاولهن اوغو كورن انتي مدحوينها ايداي منهنين جيدي او كورن انتي مدحوينها بارلمان كورتيس لشان سؤال لن ورصدو كورن لن قصبو كورن انتي مدحوينها هلكلون كوسو كورن انتي مين استاسي ميبا وايا وا دوني قدومو هير هوسات كنو اسي لسينك انسحي لفضحاي تنكلا هير هوسات كاسي هدا سينتوسا او لانسحي لفضحاي او لسين مرسي لفضحاي هاي سينتوسيه tan kale do may siin sheegay intii baarlamaanka gudaantiis hamiinki xaflada olay la kaneeki ay lafta garan xilbanaadi hal hal in isgalan ilaa haddi isgalsiin oo mayba waaye berjo xilbanaada dil in iska maaragtay in iska hanjabeen iyo oo haan oo lafta garan oo taageerayaan iyo maaragtay iyo leeyin mayba waaye in sheegada maadaama xaflad lan qabado madaxweynaha oo isin ku horjeesteen oo isin diideen hadaba mayba waaye in sheegada siin la harbiyaana siin la dagaalamaana mayba waaye lafta garan taageerana siya walaan waana sheegahay marka warle ay naganay helbankan aragdeen oo usiin oo shalaytiyana siin lahay wayn hanjabi dilalanka hanjabeena siin lahay oo jeey dhagansateen malee oy sing dagan sanan u si hortorta helbanka number 1 si dagan si hadal jeey walay asin ku baha intii meel wal dowlad la araw on jarno oo ma aragtay in sheek ada wal lafta garan le iskile oo isu walay fado isu kaso suubsada haye meel oo amni in jarna ila dagan sada horta helbanka ku damba wala si inta sodoono oo isin hindoogin isin ka aragaasan message-di fariimoga oo nay xilbanaad oo group jooyo iswadaarsadeen oo yoo iska galaayeen in isan jabaayaan yasiin tusadoon oo bilaahay raal kana gadi isla roogne isla degan sanan marka farmiinto asiin bilaaway maamul ka xurma ah oo maxay shacabki iyo wixii xurma wal qofki halwa wal handada xaqiiqa wal handada wal xira wa maxay hadrti afsi afsi qalqal iyo waxa lagu abuura waxa waa intii aan joognay maxay ahaato anaga aan joogno laba sano aan soo amaa ka shaqaynaynay maamulka oo aan kursi ku fadhinay inta ka horeysay oo sanadkii ka horeeyay oo saddexda sano uu madaxweynaha joogo annaga waxaan aragnay dhacdooyin kala gadisan oo maxay ahaato lagula kacaayo maamul iyo maaragtay shacabba waxaan aragnay xildhibaan oo la xiray waa aragnay oo maxay ahaato yani oo fikirkiisa xurka ka hadlay istaag xildhibaan xasan balaag oo dadku dhan ay ka warhayaan oo xarig lagu geystay magaalada beendhabo aa jira waxaa kaleto jira in maaragtay 17kii oo bishii lixaad ee 2020 waxaa jir dil lagu geystay magaalada beendhabo gudoomiyaha maxkamadda gobolka baay maxamed cabdi yuusuf oo asigana maaragtay yani lagu qabsaday arrimo la xiriira cadaaladda iyo garsoorka oo yani waxa jir dil ku geysanayana cid kale ma ahana waa qaliyaha qaybta gobolka baay waaye oo ku heeb ah madaxweynaha waaye taas laftirkeeda waxay cadeer ku tahay kalitalasnimada iyo in maaragta aan laga hadli karin waxyaabaha la xiriira haddii ay cadaaladda hoos soo hoosgasho xitaa aan laga hadli karin waxyaabaha la xiriira arrimaha qoyska iyo oo maxay qoyska markaa ku leeyahay waa jufada madaxweynaha uu ka dhashay arrimo la tacaluqa ama haddii ay soo gasho cadaalad daro lagama hadli karo
dowladdu haddaanan laga arkin in yani maarata maamulka labada leeyahay oo la daadejiyo maamulka min maarata gobol ilaa iyo tuulo aan loo dhaadhicin maxay ahayd shacabku waxay u baahan yihiin gobolku waxa ka keeni karta kara waxaan u qaatay inuu yahay maxay ahayd meesha hillebaanka soo codgey oo dhammaystiran facebook ah saari meelo ku dhagan sidu kortan eedida maasintiin laakiin su'aalaha qaba mayba waaye hillebaanada kaled oo nay juwan meelo dhiki amal oo ma aragtay bay dhabay isku fadhiyaan dadkii deegaanka iyo matalaayeen oo ne ma faylahayne dadka iyo deegaanka intee ku dowahan xaq ku dowahan hillebaanada may boogna maalintii la dooraday markal oo ma aragtay si kasta haato oo la dooraday intii ma aragtay dad koortii la surunjay kutaab iyo qadaaradayeen kutaabka sayo qadaaradayeen book dictionary aan maleeyahayna mise qaamus oo may baan maleeyahayna af Soomaali aan maleeyahayna waa kitaabki Ilaahay may baan dhaardayna dadka iyo deegaanka intii aan adeegayeen qadaaradayeen adeeg maantiyo meelaha fadhiyadan mashaar qaadan hobiyo beeso waayang la iyo erang maaragtay una bilum beeso mayna seen ee billaasay beeso mayna seen waa in iyo sheegan dhibaatada deegaanka ku jira ilaa hadda aragdayna helbaan intii meelo surumi amni xumo ku dooho aragdayna helbaan oo maaragtay in sheegad cadaalad ku dooho aragdayna awlaad yar yar sageer ee dugsiilo ay ku taabadii weedan bay dhawayn intii la afduubay la kufsadi helbaan ku dooho aragdayna awlaad magal ee sageer ee oo yar yar bay dhawayn kufsadi oo mulood la kusoo bi hilbaan intii meel surumi ku doow aragdeena hilbaan oo leemayba waaye dadka magaarka aamaha ay walfayl ma ee ma aragtay dowladaan intii hata contribution uu isku aruurno un gurmano hilbaan la ku doow aragdeena hilbaan oo mayba waaye in sheegada oo le walaagu ma fayle walaan wa fayle ay ku roobayle aragdeena ma jarta haddaba hillebaanada hooliyo may nagatay hillebaanada koonfur galbeed hooliyo wali nagatay oo si intu say oo si sheegay intii oo lamlameen iskoobsadan oo iyo ma aragtay ajendigii iyo onay ma aragtay gruubkii lanka tala galay baarlamaanka oo koonfur galbeed iyo hadhax galan oo iyo hak bandhigkan meelasay mayba waaye lafta garan hafliddiis ay kooyay meelasay ay suubiyay ay ha amiroy lafta garan ma aragtay si fayl aan amaanoy naar abaada iyo leeyin oo lamlameen isgalaayeen asiinto se marka message iyo isdhaafsadeen gruubkii baarlamaanka dhattiis yasiinto se hoobi la heeralo ku nagada okay wiinay ma haa okay baarlamaanka inta dhaxgal okay araga haytan fariimoon kulli jooda facebook hadii ka doono ba ana golaha wakiilada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya farmeenta hadda ma akhri kortan laakin si sin akhriidan oo bilaahi raalla ku nagada hal halahan bandhiga suuq ya ma aragtay control a iya haseen bandhigii hoob ilaahay raalli ka nagada okay tan wal qalad ku doow hadoon hoob ilaahay raalli ka nagada hada ku doow hadoon okay fariimo laakin fariimo oo helbaanada waana fariimo jo iyo iswaydaarsadaan insha allah hada haseen bandhigii mayba araga hayne helbaanada lambaradi hata araga haytan oyo iswaydaarsadeen wali aytan ayo in iska dhikaan hilbaan yunus hilbaan salmaan hilbaan jinni hilbaan hebelow araga haytan insha allahu fariibogaasay oo hilbaanada iska aayaan daqiiqado ku dambe live ka hoban ku baha facebook ka dhahar ga doontaan walayo ku dowahayaan marka ajendiyalka say wal kalad ma mayba waaye intii oo ma aragtay in sheegada lafta garan hafliddiis laha amira lokoy meelisa faylannan kaneeki hanana mayba leeyna war un baarlamaan ayna fanaaniin mihiini lafta garan hafliddiis iyo walaagas hoolana ma intii inta ka sheegda ma Salmaan bilaawo hasku siibay mayba leeyna ma aragtay in sheegada hoob madaxweynaha hafliddiis ana si in sheega mayba waaye in sheegada lan oo dambiile aha suduwa qaba way isgalay ilaa haddii way isgalsan yahay xaaladda meel xun mar hayd hadaba hillibaano idheega haytan mayba la siin balmiyay intii shirki furmo doono oo isin ma aragtay ha ku qeyb galan oo miisaaniyad la ansaxiyo doono la siin sheeg laakiin may siin sheegay
oo ilaahayna marqaatu ku eeya heer hoosaadkii oo noocun haay oo isin aragaasen meelun oo gaduudun oo dhan hadmay balileya way ku biyee way ku tirtiree mayba waaye madaxweynaha helmay ku qaado kor madaxweynaha mayha eeday kor madaxweynaha samay weelo kor naar abaaday okay xildhibaane may balileya mayba xilka oo ku waaya saana lileya ma aragtay qodobillahan adeegsaday qodobadaasayn haseen bandhi ka doona heerka federaalka qodobada iyo qoradan oo maaragtay nimankun iyo habandhikan oo iyo leyin walaaga saaxilka la ku waaye may saas oo kale intii heerkasay walbon ku jarna siintu sidoone heerka dowladda federaalka mise dastuurka soomaaliya usiina walilanka xildhibaanka ee usi xildhibaagnimo usu ku waaye kor isbarbardhiga kasuu biyaana wala koonfur galbeed hadda lan diyaariya marka oo maaragtay laka ansaxiyay lafadahay waa iyoonay tan oo federaalka hamiin i geewa shalayn mayba ujeedadana eta intii lafta garan helilon ku sukorna lafta garan intii lan eeday korna lafta garan intii maaragtay maxkamad la hansaari korna lafta garan intii si lan weelo korna intii lan firi ee usay walaay fada usu suubiyo oonay xildhibaanada ka tumadow saas oo kale may balileya xildhibaankii hadaljeyna kasu waayey intii xubugnimada laku isu koro oo maaragtay la buriyey oo kor war lankasta xildhibaanjey malaajey oo afar jeeble intii lan seeday $200 oo jaabka lingeliya may baleeray xildhibaankaasa inoo bedel baradan may baragaase beele tiitana lankun si lan magaaabi maaragtay malaagdeerow see rogan intiisu meelaha siru may beera doonaha hebelow siisu waa lan magaaabi beele mahakanagane beele war mahasiine beele information mahan gudbine dhallinyaradii walgoradkii beele mayba iska afgoradeene intii hibelow xildhibaanniin haay lamasin hadda ku hore intii hilkii laku qaadi sheekadaasaa siinka dareerta haddaba mayba waaye si arrintaasi isin ku digtoonaatan arrintaasi intii ku dheedhedaan tan kaled neefyaaleetiin halhaalaha siinka mogonyi xildhibaan oo xildhibaanidin oo ku mid ee oo isin aragaasan xildhibaan xasan guudow wayn hanjabi madaxtooyadan hanjabti oo maylanka hanjabi intii la dili doono lanka hanjabi oo isuku dowahay bas ee amni xumada magaalada baydhabo ku jarta ummado magaarka aamahay xagga ku dowahay runto sheegi kutaaba ka dhaaraday ada kutaab ma ka dhaarana miya kutaabku isu shilaysa gobaday marka maybaa siin sheegay xildhibaankaas walaalkiin ee naadeerkiin ee oo maaragtay saaxiibkiin ee oo runto sheegi oo lan hanjabahay ilaa haddii xildhibaan ku dowahay ma arag waa in isin maaragtay baarlamaanka tiin isin ku dhiidhidan banaanka surundan ku dagaaladan oo isin weelo waaytan halhala maaragtay lasiin aame wallaahi may badhi doonta intii maaragtay in sheekada haddu ku horna siin sheegay maalintii lafta garan oo kooye mayba siin sheegay intii baydhow ku dhii doonta hooy habarta suurada lata in fur ku dhii doonta sidusina ku dambi la marahay sheekadaasi maskantin riidanaga may badhi doonta siin aray haddana maaragtay in sheekada hooy idun suurada lata idatiita in kuba ada meelo oray xarooyinka qahootiga isku deg ida anika nooladay habartan in ku tab way aragay maaha mayba dhii doonto intii maaragtay halhal lasiin aamo maaragtay lasiin adoonsad beera gadada fadahay lafta garan waan xildhibaanada kafal fadahay warkay marka hoysin da'aayadan maleysan iyoonay maaragtay isku erowysin maleysan halhalahasiinka dareer haddaba xildhibaanka linhanjabahay xildhibaanka se mayn hanjabahay xildhibaanada dhonga linhanjabahay isindhonga lasiin adoonsada lafadahay isindhonga lasiin abiidsada lafadahay isindhonga mayba lasiin kuweel lafadahay wal injarna lasiin kuweel lafadahay elif maalin tiriya lasiin kuweel lafadahay war lafta gareen waqtijay dhammaadi lamasina lay marahay tan isin xildhibaanada laakiin lafta gareen waqtijay mayba waaye sidisini dhammaysid halsini isin ku horay haddaba isku waqti ma bahaasan dadkii deegaanka iyo maaragtay matalaane latin dadkii deegaanka maaragtay in sheegada hana dooraday qabiil hana dooraday latin war qabiile kulijo hal qabiil oo maaragtay lafta gareen ee muwada ee kulijo lankasta qabiil oonay gooneeha ku jeeda probleem oonay goonee gaba dhibaato oonay goonee deegaanka ku jarto waa in deegaanka probleem ku jar inteed haban dhigto waa in amnigu ku dawaada waa in maaragtay cadaaladu ku dawaada waa in walfaylaada sheegdo waa in walaal muweelan aad erto waa in isin doodan xildhibaan oo maaragtay in sheegada xagu ku doho hadala u hormay aragna sida xildhibaan ma ka hadasan lafta gareen hadda mayba siin ansaxiyahaye ee maaragtay in sheegada heer hoosaadkiisin halhal la siin ka ama lahay tan kale ana warkan badiyow ee mayba siin ere lahaye heer hoosaadkaasay lugto dhowa sidii hadda ku horba isin madin koreytin diideen amal kir ikut araa isku diida waa hal qodob miisaaniyadda si qaldan ayaan isticmaalay usila kale xisaabta ma isku ansaxiya waa xaqiiq waaye intii la ansaxiy okay qodobka kaleed oo aanu ku dohow mayba waaye
xildhibaankun awalaalkinge oo madali weerey laari laangaaba ete walaad ete ma leh bayna walaysinketing ma leh garwaale ete hortaba ma aragtay loomooyan hayti ee dhale uni dowladdana seeraase hooda dhimadu way tooda ka dilwaay tilaari xildhibaanka laandheer waa usiinka laandheersan magaalada oo baydhabo waa xildhibaan dadyay deegaanjay ku dowhay owlaadahu durlu kiraaya ku dowhay dadku xudur abaarta hayto ku dowhay amni xumooda magaalada baydhabo ku dareerto ku dowhay musuq maasuqo ku dowhay intii shaqalaan dadka la wada weelay hal juf oo lafta garan leh wada shaqaysada hayto ku dowhay may ku dowhay intii madaxtooyadii oo maamulkii odhan iyo lahaska kooban may ku dowhay intii maaragtay mashaariicdii habato dadka kale madiyoon karta maan hoyo guuleysadaan hatamayba waa intii la wareejiyo oonay lafta garan jufada titis leega adaasoo ku dowhay walaan uusu aragahay gullijo walisin wada aragahay tan runta sheegi hoysan heli waaytan baalsurumu waaytan oo maaragtay in sheegal xildhibaanku way ku gordoran yahay madlihiidii singar waaytan mayba waaye waa xildhibaan oonay xaq u dirre kutaabkii uuse maaragtay ka dhaaradina maaragtay sidii uuse maaragtay oo ilaahay wajishay usanka dhaaradi maalintii halkala dhiibay uus waajibaadkaasay uus isku usi laakiin isin nacasna ma ah isin daciifin ah isin maaragtay in sheegada erin ah isin la ka shaqaystayaal ah maybase in la xildhibaankaasay waa in isin baalsurudan hamara jar hadda maylinka hanjabahaya wir baydhowha gal laandheere miihiidi garwaaleyate ee dhaliyata walaadata male sasa ka weelan ka dilaan anta ka weelan ay saas leh lafta garan in adeerjiya saas leh se askari oonay maaragtay dowlad ka tirsan adoo xildhibaan ee kiin kan jabo kor itmeenas walaagi mayba waaye walhal familow walhal jufalow walhal beellow walisin walatin male dowladdu dhan hooba marka hal juf laylata mayba waaye in shagal isin on sin ogaano marka an artan xildhibaanka beedhanaysaan aha xildhibaanka beedhahada miyaha an artan umuto beengan in shagdan binaanka intii asurudan kulligii may beeraasana saadun luku bilaawu naxnu idimoola dhaha isin dhan idimoola wada nagada meel wada fadheeda ee sin dhalaysin dameer owlaadis